xafiiska maamulka gobolka Tuudheere magaalada Burco waxaa si rasmi ah uga qabsamay shirkeysa duwayaasha laamaha dawladda kala duwan ee gobolkan Tuudheere iyo sidoo kale to mas'uuliyiinta maamulka gobolka Tuudheere hoggaaminaya gudoomiyaha gobolka Tuudheere Xamse Maxamed Cabdi. Shirkan isu duwayaasha ee laamaha dawladda ee gobolka Tuudheere toddobaad kasta qabsooma ayaa waxa diirada lagu saaraa hawlaha waxqabad ee kala duwan ee gobolkan Tuudheere u yaala iyo siyaabaha kala duwan ee dardargelin loogu sameyn karo shaqada qaranka ee wasaaraduhu u hayaan. Shirkaasi markii soo idlaaday waxaa telefishinka caalamiga ah Star TV faahfaahin ka siiyay wixii maanta lagaga wada hadlay shirkaasi iyo ajendayaasha u qabsamay isu duwayaasha laamaha dawladda ee gobolka iyo isu duwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Tuudheere. Waxaa xarunta gobolka ka bilaabmay shirkii isu duwayaasha gobolka Tuudheere. Runtii shirkaas oo ku saabsanaa sidii loo dardargelin lahaa shaqada qaranka ay u hayaan hay-adaha ama wasaaradaha kala duwan ee dowladdu, sidee u dardargelin lahaayeen shaqada ay ummadda iyo qaranka ay u hayaan. Iyadoo ruur ahaantii uu dib nooga dhacay waqtiyadii hadda ina soo dhaafay sida meydii oo kale oo muxuu ahaa intii meydii lagu jiray kaambeenkiisii ololihiisii aanay suurtagelin shirkii isu duwayaashu inuu noo qabsoomo. Dan ay ku xigtay marka labaadna ay ku xigtay bishii barkasneed ee Rabadaan oo iyaduna loo dareeray cibaadada in la guto waqtiyada shaqada qaranka ka baxsan. Taasu saaka loogu yeeray gudoomiyaha gobolka inaanu dardargelino isuguna nabaadno shirkii caadiga ahaa ee gobolku ay isugu imaan jireen maamulka iyo isu duwayaasha gobolku. Waxaanu ka hadlayna waxay ahayd sidaan u update garayn lahayn shirkii May iyo Rabadaan ay naga soo dhex gasay, dadna xogaa naga galtay, aan u update garayn lahayn laga bilaabo maantana uu ahaan lahaa shirkii joogtada ahaa ee isu duwaysay maamulku ay yeelan lahaayeen gobolka Tuudheere. Taasaan ka wada hadalnay, si fiican noogu wada heshiinay, loona diyaar garoobay insha Allah bismillaahi kariim sidii laysugu diyaarin lahaa shirkayga maanta aanu gobolka qabsanay gudoomiyuhu jeer garaynay. Intaas ayuu daahranaa. Waa Khaalid Bakayle, Fogaan Aragga Xorta, Star TV, Burco.